madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyeeyay dadkii waxyeelada kasoo gaartay roobkii guuga ahaa ee ku soo rogmaday magaalada Qarro ee gobolkaasi Karkar, saameynta culusna uu ku yeeshay dadka halkaasi degan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaana ugu baaqay in cid kasta oo garab istaagi karta walaalaha Puntland inay garab istaagaan, waxaana guddiyada fatahada heer Shabeelle oo ay hormuud u yihiin gudoomiyaasha labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu faray in ay u istaagaan abaabulka u gurmashada dadka reer Qardho. Ramadaan Kariin, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Shabeelle, anigoo ku hadlaya magaca shacabka heer Shabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka heer Shabeelle, fulinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo magacaygaba anoo ku hadlayo, waxaan rabaa caawa inaan la qaybsado tiiraanyada iyo naxdinta dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalaha Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aada naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas. Sida jirku hadday meel xanuunsato, meesha kale ula xanuunsanayso. Waxaan la hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dini oo gurmadkii ku jira. Gurmadkaas runtii waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, haddaad isku tiirsanaataan shicib iyo dowlad iyo madaxweynihiina, masiibadan iyo masiibooyin kale Allah naga haya intaba adigaa ka gacsaray doono. Ummadda reer Shabeelle iyo ummadda Puntland waa dad walaala, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad xiriira, waa dad isku soo gurmada. Kii ugu dambeeyey oo ahaa kii aad noogu soo gurmateen oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne guud ahaan heer Shabeelle qabsaday, annagoo taas walaaltinimadaas iyo walaaltinimada naga dhexeyso ka jawaabeyno ayaan tacsidaas idinla qaybsanaynaa. Waxaan farayaa guddiyadii aan hore u dhisnay oo ku jiray abaabulka fatahaadaha Beledweyne iyo Jowhar oo sidoodii u taagan, haddana u diyaar garow ugu jira fatahaad kaloo laga cabsi qabo. Waxaan farayaa inay u leexiyaan abaabulkooda iyo muxuu ahaa iyo howlaha ay wadaan inay qayb ka qaataan gurmadka degmada Qardho, gaar ahaan dhallinyarada, jiilka dhallinyarada oo qaar badan ay ila soo xiriireen galabta oo ay jaa abaabulka ay bilaabeen. Waxaan ayagana ku bogaadinayaa waddankan dhallinyarada iska leh, dhallinyaradoonu u hari doonaa wixii walaaltinimo iyo wanaag iyo xiriir aad muujisaan labada dhinac idinku idii hari doonaa. Dhallinyaradu waa bogaadinayaa. Waxaan farayaa labada gubernatoore, gubernatooraha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo kan Shabeellada Dhexe Axmed Faal, inay abaabulkaas dhallinyaradu gaar ahaan ay wadaan iyo guddiyadu ay wadaan inay hormuud ka noqdaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, duufaanadan soo noqnoqda, dabeylahan soo noqnoqdo, daadadkan soo noqnoqdo, fatahaadahan soo noqnoqdo, waxay calaamad u yihiin isbeddelka cimilada oo adduunyada soo wajahday. Waddankeennuna maadaama markii hore oo ahay waddan u nugul arrimahaas, waa inaan dhammaanteen u guntanaa sidii aan wax uga dhihi lahayn, oon talo meel uga dhigi lahayn, oon uga diyaar garoobi lahayn, oo aan muxuu ahay bay-ada wax uga qaban lahayn, oo cimiladaas isbeddelaysa tale ay meel nooga ooli lahayd. Aadaan idinku mahadcelinayaa dadka muujiyey wanaagga, dadka ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo galabta isoo wacay ka qaylinaya muxuu ahay dhibaatada meeshaas ka dhacday. Ayagana waxaan ku bogaadinayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa asxaabtooda, walaalahooda, dadkay wada ganacsadaan oo muxuu ahay Bari jooga ama Qardho jooga ama Garowe jooga ama Gaalkaci jooga, inay u muujiyaan wanaagga iyo xiriirka iyo isku damqashada labada maamul ka dhexeysa. Ali Talya Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.